soo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa 3 bisha 7 sanadka 2023 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo u jeestay xalinta khilaafka Puntland kadib markii uu ka carooday talaabo ay Puntland u qaaday dhinaca deen caafinta beelaha qaar waxay diidan yihiin in raisul wasaaraha la tirtiro oo madaxweynu ku xigeen loo guuro qaarna waxay ka soo horjeedaan sheekada laba xisbi hadaba waxaan eegaynaa qodobo ka mid ah heshiiskii golaha tashiga qaran ee doorashooyinka oo fashilmay sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xog ku saabsan maxay ahayd sababta taliyaha sirdoonka Kenya uu si qarsoodi ugu tagay magaalada Kismaayo ayo shir degdeg ah oo la isugu yeeray dalalka Islaamka si looga falceliyo kitaabkii Qur'aanka Kariimka qolkii Ebe ee lagu gubay wadanka Sweden intaas saaxiibayaal waxa ay ahaayeen qodobada ugu dhorkaroon warka channelka dabagalka wararka haadiyad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee oo la wadaag saaxiibada wad kuma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey channelkan haatan warkii u fidsan madaxweyne dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dadaallo la xiriira sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Puntland. Filla Soomaaliya ayaa la sheegaya in dadaal xoogan ay ku bixinayso inay si degdeg ah wada hadal ula furto xukuumadda Puntland ee uu hoggaamiyo Saciid Cabdullaahi Dini. Sida ay ogaatay warbaahinta go'aankan Xasan Sheekh ayaa yimid kadib markii uu ka carooday hadal dhawaan ka soo yeeray wasiirka maaliyadda Puntland oo ku saabsanaa deyn caafinta wasiir laban cad ayaa shaaciyay in maamulkiisa uu doonayo in la hakiyo hanaanka deyn caafinta dalka oo meel wanaagsan maraya ilaa inta laga heshiinayo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland sida muuqata madaxda sare ee dalka ayaa raadinaya in si dhaqso ah u furmo wada hadal ay labada dhinac ku gaaraan heshiis siyaasadeed oo lagu soo afjarayo khilaafka Puntland iyo Filla Soomaaliya hadii ay tani dhacdo waxaa laga baaqsan doonaa inuu fashilmo barnaamijka deyn caafinta Soomaaliya oo xilligan maraya marxalad wanaagsan balse laga cabsi qabo in khilaafka labada dhinac uu saameyn ku yeesho hadii uu sii socdo Puntland ayaa dhankeeda marar dhowr ah kor u sheegtay inay diyaar u tahay in wada hadal lagu dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda dhexe balse lama oga inay aqbali doonaan dadaalada ay Filla Soomaaliya ku doonayso in miiska wada hadalka la isugu yimaado oo heshiis laga gaaro khilaafka taagan si kastaba arrimahan ayaa imaanaya xilli la rumaysan yahay in xiriirka Xasan Sheekh iyo Saciid Dani uu marayo heerkii ugu liitay kaasoo saameyn weyn ku yeeshay wada shaqeyntii labada heer dowladeed dhinaca kale qodob ka mid ah heshiiskii golaha tashiga qaranka ee doorashooyinka ayaa fashilmay waxaa bil ee dhowr cisho laga joogaa markii golaha tashiga qaranka uu saxiixay heshiis muran badan dhaliyay oo lagu bedelay habka doorashooyinka dalka iyo hanaanka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya durba waxaa burburay oo hirgeli waayay qodob ka mid ah heshiiskan oo ahayd inuu ku fulo bil gudaheed 27-dii bishii May ayaa la saxiixay heshiiskan kaasoo la kulmay diidmo bulsho iyo mid siyaasadeed sidoo kale beesha caalamka oo iyadu siyaasad ahaan dhaqaale ahaan iyo military ahaanba caawisa dowladda Soomaaliya ayaa taxadar ka muujisay heshiiskii golaha tashiga qaranka sababta uu taageero bulsho u waayay heshiiskan ayaa waxaa lagu sheegay in beelaha qaar ay diidan yihiin in lagu guuro hanaanka 4.5 oo laga reebay qoraalkii heshiiska balse dib lagu ogaaday in lagu heshiiyay in la tuuro beelaha qaar waxay diidan yihiin in raisul wasaaraha la tirtiro oo madaxweynu ku xigeen loo guuro qaarna waxay ka soo horjeedaan sheekada laba xisbi dhammaan qodobadan waxaa la isku raacsan yahay inay u baahan yihiin doodo iyo heshiisyo intaan ka gudaweyna qodobka 12-aad ee heshiiskaas ayaa waxa uu ka hadlayay dhismaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo sodimaha guddigan oo lagu heshiiyay 15 xubnood ka koobnaado waxaa 3 xubnood laga sugayay dowladda dhexe halka 5 maamul goboleed iyo gobolka banaadir laga rabay min 2 xubnood inay soo magacaabaan sida ku caad qoraalkii lagu heshiiyay bil gudaheed oo ka bilaabanaysay habeenkii heshiiska la saxiixay ee 27-dii bishii May ayaa ahayd in lagu soo magacaabo xubnahan laakiin waa uu shaqeyn waayay oo sidaas ayuu ku burburay qodobkani inkasta oo Puntland ay horey u diiday guudaan heshiiska haddana intii kale ayaa iyaguna wax tallaabaha aan u qaadin fulinta qodobkan waana qodobkii ugu horreeyay ee durba lagu fulin waayo xilligii lagu ballamay
dhinaca kale talyaasir doonka Kenya ayaa qarsoodi ku tagay magaalada Kismaayo xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in talyaha guud ee hay'adda sirdoonka qaranka Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo NIS Nuruddin Yusuf Haaji uu booqasho qarsoodi ku tagay magaalada Kismaayo ila wareedo loo kulsoon yahay ayaa warbaahintu u sheegay in Nuruddin Yusuf Haaji uu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Matoobi kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxa looga hadlay amniga deegaanada dhaca xadka iyo howlgalada ka dhanka maleeshiyada shabaab sidoo kale waxa kulanka lagu soo qaaday kororka weerar ay al shabaab ka fuliyeen gudaha dalka Kenya gaar ahaan gobolada Lamu iyo Waqooyi Bari halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhaceen qaraaxyo iyo weerar kale oo qasaar xoog la dhaliyay wararku waxay intaas ku darayaan in Axmed Madobe iyo Nuruddin ay si gaar ah diirada ugu saareen wada hadalkooda wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka shabaab kaas oo qorshaha uu yahay inuu ka bilowdo jubooyinka ay ka howlgalaan ciidanka Kenya dhanka kale ma jiray ilaa hadda wax faahfaahin ah oo ay Jubbaland ka bixisay socdaalka taliyaha sirdoonka Kenya uu ku gaaray magaalada xeebeedka Kismaayo booqashada Nuruddin Haaji ayaa ku soo hadaysa iyadoo sharay sidoo kale Kismaayo uu tagay taliyaha ciidanka difaaca Kenya General Francis Omondi oo isna wada hadal la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madobe si kastaba muddooyinkii u dambeeyay Kenya ayaa dhaqdhaqaaq culus ka waday xadka ay la wadaagto Soomaaliya waxaana socdaalka saraakiisha amniga Kenya ay ku tageen Kismaayo ay la xiriirtaa qorshe ay kaga hortagayso weerarada kordhay ee maleeshiyada shabaab dhinaca kale gudoomiyaha maamulka degmada Baladweyne Cumar Cismaan Calasow ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda xooggan oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan Calasow ayaa ka warbixiyay howlgal amni xaqiijin ah oo ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaas kadib markii ay ku soo kordheen dhaca mootooyinka waxaanu tilmaamay in laamaha amaanka ay qaadeen tallaabooyin lagu sugayo amniga degmada gudoomiyaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baladweyne waxaanu fariin u diray ciidamada amniga gaar ahaan kuwa booliska oo ugu baaqay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda ee haatan taagan gudoomiyaha Calasow oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in degma ahaan aysan shaqo ku lahayn arrimahaas isla markaana ay sii wadi doonaan shaqooyinkooda sidoo kale waxa uu intaas ku sii daray in magaalada uu ka shaqeyn doono hal amar kaasoo ka imaanaya kaliya dowlad goboleed Kirshabeelle ugu dambeyn waxa uu baaq culus u diray dadka deegaanka isagoo ugu baaqay inay kala shaqeeyaan amniga una heeliyaan dowladnimada iyo kala dambeynta hadalkan ayaa ku soo hadaya iyadoo weli Cali Jeete uu dhaqdhaqaaqay ciidanka wado Baladweyne isaga oo kaga dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State ugu dambeyna shir degdeg ah ayaa la isugu yeeray dalalka Islaamka si looga falceliyo kitaabkii Qur'aanka Kariimka qolka Eebe ee lagu gubay wadanka Iswiidhan wadamada muslimka ah ayaa ku shiraya dalka Saudiga si ay kaga hortagaan gubitaanka Qur'aanka Kariimka ee lagu gubay dalka Iswiidhan Aurorka OIC ayaa shir degdeg ah ku yeelanaya magaalada Jeddah ee dalka Saudiga waxaana shirkan looga hadlayaa sidii si wada jir ah talaabo looga qaadi lahaa gubitaanka Qur'aanka Kariimka ee arbacadii ka dhacday dalka Iswiidhan dooda ay soo qaban qaabaysay Saudiga ayaa lagu la fuguraayaa talaabooyinka ku haboon ee laga qaadi karo kooxdani ayaa horey u cambaareysay falkii wiilkan dhalinyarada ee asalan ka soo jeeda dalka Ciiraaq kana soo cararay dalkiisa uu ka sameeyay Iswiidhan waxa uu ka sameeyay banaanka masjid weyn oo magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Iswiidhan ku yaala fal ay ka gadoodeen dhammaan muslimiinta maalintii Ciid ul Adha inta badan wadamada muslimka ah ayaa casuumaad u fidiyay safiiradooda u jooga dalka Iswiidhan si ay u muujiyaan dareenkooda iyo sida ay kaga xun yihiin guudahan saaxiibeyaal wanaagsan taa warka channelka dabagalka wararka aad iyo aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laksar share garee oo la wadaag saaxiibada udku maasan tahay inaad daawato warkan midka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo